ciidamo iyo gaadiid dagaal oo habbeeleed u abaabulan oo loo diray deegaanka Yaqbari Weyne xiisad colaadeed oo taagan iyo waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay talaabo culus oo ay qaaday beesha Galjecel haddii ay tahay markii ugu horeysay soo boqotay like muuqaalka sidoo kalena subscribe channelka si wararkeenu ay ku soo gaaraan. xiisad colaadeed ayaa wali laga dareemayaa deegaanka Yaqbari Weyne halkaas oo ay isku horfadhiyaan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maleeshiya beeleed hubeysan oo ku sugan duleedka deegaankaasi Yaqbari Weyne. xogo cusub oo soo kordhay ayaan haatan waxay ku soo waramayaan in ciidamo gurmada oo degdeg ah loo diray deegaanka Yaqbari Weyne. beesha Galjecel ayaa waxa la soo sheegayaa in gaadiid dagaal iyo ciidamo aad fara badan ay ka soo dirtay gobolka Hiiraan isla markaana ay u dirtay deegaanka Yaqbari Weyne. waxaa la sheegay in ciidankan ay yihiin kuwa difaacaya deegaankaasi Yaqbari Weyne oo ay si gaar ah sheegeen dad ka soo jeeda beesha Galjecel in lagu soo duulay. waxaa xusid mudan in ciidanka militariga ah ay weli gudaha deegaankaasi ku sugan yihiin. qaar ka mid ah dadka sagootinaya ciidamadan ayaa waxa ay hadallo dhaadheer ku sheegeen in dad huwan shaarka dowladda balse hab qabiil u abaabulan ay ku soo duuleen deegaankaasi Yaqbari Weyne, iyadoona ay sheegeen in ciidankan loo dirayo sidii deegaankaasi ay u difaaci lahaayeen iyo dadka shacabka oo ay sheegeen in ay gumaad ku hayaan militarigaasi isla markaana ay sheegeen in guryihii dadka shacabka ahaa laga barakiciyay hub culus loo adeegsaday taasna ay aqbali waayeen. beesha Galjecelna ay diyaar u tahay inay difaacato deegaanka Yaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. arrintan ayaa waxa ay dab iyo baasiinba ku sii shidaysaa xiisadii colaadeed ee ka taagneyd gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan deegaanka Yaqbari Weyne halkaas oo saacadihii iyo labadii maalin ee soo dhaafay ay dagaalo iyo xiisad culus ka taagnaayeen. tani wali waxay ku soo aadaysaa iyadoo oona maleeshiya beeleed hubeysan oo hab qabaa'il u abaabulan isla markaana u dhashay beesha Galjecel ay duleedka deegaankaasi ku sugan yihiin isla markaana ay sheegeen in ciidamada loo soo diray Yaqbari Weyne aysan nabad ku joogi doonin. sidoo kalena waxa ay imaanayaan ciidamadan iyadoo aan weli gacanta lagu soo dhigin maleeshiyad hubeysan oo dad shacab ku dilay Yaqbari Weyne kuwaas oo u dhashay beesha Galjecel isla markaana waaran oo nolol iyo geeri lagu keenayay ay u jartay maxkamadda ciidamada qalabka sida. dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaana haatan waxaa lagu eedeynayaa in ay ku ceeboobeen dagaalkii ay ku qaadeen Yaqbari Weyne iyadoona la sheegay in ciidamadii halkaasi loo diray ay haween iyo caruurba ku laayeen isla markaana aan loo meeldayin dadka halkaasi ku sugnaa sida hadalka loo dhigay. waxaana lagu eedeeyay in dambiyo dagaal oo culus ay galeen Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah isla markaana ciidamo degdeg ah haatan halkaasi ay beesha u dirtay iyadoo oo sheegtay inay iska difaacayso ciidamada ku soo duulay ee shaarka dowladda iyo kan Koonfur Galbeed u soo xirtay.